wareegga labaad ee tartanka kadiska SBC oo ka socda warbaahinta caalamiga SBC ayaa si xawli ah u socda iyadoo xalay ay ku tartameen ilaa 4 xaafadood. Cabdirasaaq Xasan Faarax Taka ayaa warbixin inooga diyaariyay. barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC oo ay maalgelisay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa si habsami leh uga socda dhammaan xarumaha SBC sidoo kalena waxaa sanadkii labaad si live ama toos ah u tabinaya TV-ga SBC waxaana haatan uu barnaamijku marayaa wareeggii labaad ama is-araggii labaad ee xaafadaha. barnaamijkan oo ay habeen walba ku tartamaan 4 xaafadood ayaa waxaa xalay isku arkay kulankii koowaad xaafadda Bilkhayr ee Xaabo iyo xaafadda 1 Agoosto Garowe waxaana ugu dambeyn guuleysatay xaafadda 1 Agoosto Garowe. Sheekh Liibaan Mashruuc gudoomiyaha kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijada xaafadda 1 Agoosto Garowe ay guusha kaga raacday xaafadda Bilkhayr ee Xaabo. labada xaafadood 1 Agoosto wadamada Garowe iyo Bilkhayr degmada Xaabo xaafadkaas waxay xaq u leedahay 6 su'aal haddaan ku horan Bilkhayr Xaabo 6 su'aal waxay ka jawaabeen 5 su'aal oo min 2 dhibcood ay ku heleen oo caawa 10 dhibcood bay haystaan halka 1 Agoosto oo degmada Garowe ahna ay 6 su'aal ka jawaabeen iyo 1 su'aal Bilkhayr ay soo gaftay ka faa'iideysteen 13 dhibcood caawa guusha waxay ku raacday 1 Agoosto degmada Garowe. kulankii labaad ee barnaamijka kadiska SBC waxaa isna ku tartamay oo tartan adag ku dhex maray xaafadda 26 Juun Boosaaso iyo xaafadda Sandhuwa Baargaal waxaana ugu dambeyntii 12 dhibcood oo nadiifa ku badisay xaafadda 26 Juun Boosaaso. labada xaafadood 26 Juun iyo Sandhuwa Baargaal oo guruubi ah. Sandhuwa Baargaal 6 su'aal ay xaq u lahayd waxay ka jawaabtay 2 su'aal oo 4 dhibcood ay haysto halka 26 Juun 6 su'aal ay ka jawaabtay 5 dhibcood 5 su'aal oo min 2 dhibcood ku heshay iyo 2 ka faa'iideysi ah. caawa halka guusha waxay ku raacday 26 Juun oo haysata 12 dhibcood. sidoo kale waxaa caawa isku arki doona kulanka koowaad ee barnaamijka kadiska SBC Horseed Garowe iyo Wadajir Isla Garowe. kulanka labaadna waxa uu dhex mari doona xaafadda Waabari Carmo iyo xaafadda Hanti Wadaag ee Garowe. Cabdirasaaq Xasan Faarax wararka SBC Boosaaso.